الحمد لله رب العالمين waxaan salaamayaa dhiigga wasaaradda gaashaandiga mubaarak waxaan kala salaamayaa barasaabka waxaan kala salaamayaa xildhibaan cali waxaan kala salaamayaa mayorkii hore ee degmada sheekh waxaan salaamayaa golahii hore ee degmada sheekh waxaan kaloo aad u salaamayaa waxaan kaloo aad u salaamayaa taliyaasha kala duwan ee ciidamada ee degmada sheekh bacda salaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer sheekh waxaan kaloo u mahadnaqayaa golihii hore waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha cusub waxaan kaloo u mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer sheekh runtii hadalka badi maayo waqti badan baanu fadhinay inagu reer sheekh waan isku dabay doonaa insha allah waxaan noo qorshaysan shiro fara badanaa geli doonaa insha allahu tacaala hadalka waxaan ku soo koobayaa annagu tiinkayga cusubi waxaan u baahannahay duco uma baahni habalyo uma baahnin ducaan u baahannahay noo duceeya nala shaqeeya haddaydaan nala shaqeynna waxba qaban mayno haddaydaan nala shaqeynna nala xisaabtami kara maystaan haddaydaan cashuurta bixinna waxba qaban mayno waxaan wax ku noqonaynaa oo wax ku wada qabsan karna waa haddiinaan waana cashuurta bixisaan insha allahu tacaala runtii maktabadda bartaa ka dhisan ee qabyada ah dowladi nagama caawin hay-adna nagama caawin reer sheekh baa isku tashtay intaa yeenka badanba waan awoodnaa aan isku tashan taas waa iga dardaaran aan isku tashanna insha allahu tacaala annagu golahan cusub ee aan hogaamin doono insha allahu tacaala waxaanu idin ballan qaadayaa inaan dhegaysanno inaanu idinla tashanno inaanu idin hogaansanno idinkana waxaad idin ka fadhinaa insha allahu tacaala na adeecdaan oo madaxdiinaha noo adeecdaan oo dhallinyar ahaan aaydaan noo eegin aad noo eegtaanna madaxdiinaha insha allahu tacaala taasna waxaan farayaa dadweynaha insha allah waxaan noo qorshaysan haddii ilaahay yidhaahda insha allahu tacaala waxaan wax ka qaban doonaa insha allahu tacaala lix qodob ayo xoogga saari doonaa qodobka koowaad waa xoojinta nabadgelyada qodobka labaadna waa arrimaha bulshada qodobka saddexaadna waa hanaanka waxkabadalka maaliyadeed ee degmada waynu la soconnaayo degmadeennu ma laha cashuur cashuur baa waxa lagu qabtaa kab waxba laguma qabto in yaroo hay-ad bixisa waxba laguma qabto waxaan xoogga saari doonaa sidii cashuurta loo ururin lahaa waxaan xoogga saari doonaa sidii arrimaha bulshada wax looga qaban lahaa qodobka saddexaad ee aan ka hadli doono ama waxaan leeyahay qodobka saddexaad wax ka qaban doona waxa weeye insha allahu tacaala waa tababaridda iyo kor uqaadidda shaqaalaha dowladda hoose qodobka shanaad ee insha allahu tacaala noo qorshaysan waxaad ogtihiin degmada sheekh waa degmo siiya taana waxaan kaa tashan doonaa insha allahu tacaala oo aad iyo aad noogala hawlgeli doona xildhibaanada heer qaran ee u horeeya cali jaamac qodobka u dambeeya ee noo qorshaysan insha allahu tacaala waa isku xurka midaynta qurbajoogta iyo maamulka degmada sheekh insha allahu tacaala waxqabadkayga waad arki doontaan boqolka cisha u horeeya waad arki doontaan ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha allah xilkaa culus ee miisaanka leh inuu ilaahay nagu asturo insha allah waxaan idin ballan qaadayaa insha allahu tacaala reer sheekhow inaan idin dhegaysto waa ballan inaan iskugshan wado waa ballan inaad mid ii ahaataan waa ballan inaanan idin kala qooqabin waa ballan inaan noqonno mataqaana ulya diirkeed waa ballan insha allahu tacaala intaasaan ku soo koobayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aan aad u maadsan yahay maayirka cusub ismaaciil xabeed
dalashada digmadeen sida kullay waa la idinka hawlgeli doona hadii Allah ilaahdo soo jeedimahaygana soo jeedinay qaar waa la qaatay qaar waa laba qaaday hargeys oo kala noodhe ee ka daayo ee balas dhaha far hadii casuub tahay waa sheekna casuub baa jirtaa ee maayris dhaha